guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland ayaa maanta deeq raashin gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ku naafeeyeen deegaanada wadayaxay waqooyiga magaalada Ceer Gabo. Deeqdan raashinka ee la soo gaarsiiyey dadka deegaanadaasi ayaa ka koobnay 80 qoys, waxaana deeqdan ee guddida abaaraha heer qaran qayb ahaanteed u soo wakiishay qurbajoog ka soo jeeda deegaanadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadka deeqdani guddoontay iyo xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceer Gabo. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha iyo dowladda isku soo xilqaantay inay deegaankan soo gaarsiiyaan agabka looga baahan yahay ee masaakiinta dadkan abaaruhu ku dhaceen. Waynana soo gaareen. Guddida qabanqaabada waan u mahadnaqaynaa, raashinkii naloo ku talagalaynaa waanu dul joognaa. Heer qaran oo halkan ka joogo Sheekh Cawil Faatax oo maanta deeq raashina soo gaarsiiyey jiidan waqooyi ee degmada Ceer Gabo, Wadayax iyo Degbo. Waxaan leenahay guddiga abaaraha iyo ciddii soo dhiibtayba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan iyaga aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida howlkarnimada leh ee ay goob kasta oo ay geynayaan ay u dul joogaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cawil Faatax oo ka mid a guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana uu ka warbixiyey guud ahaanba sida deeqda abaaraha ee la soo gaarsiiyey deegaanada gobolka Sanaag loogu qaybiyey. Guddida taakuraynta abaaraha heer qaran waxay waday oo goboladan bariga ay ka waday wiikii dhowey ama wiikan hadda aynu ku jirro inay u qaybiso raashin laga soo bilaabo tog dheer sida aanu sheegnay 10,000 oo qoys ah gobolka Sanaag waxa la keenay oo maanta raashimadiisii ilaa shalay la qaybinayay 3,500 oo qoys oo min bariga Sanaag ilaa galbeedka Sanaag loo qaybinayay. Runtiina aad arki doontaan meelo badan meeshani waxay ka mid tahay marka meelaha raashinka la gaarsiiyey oo ah waqooyiga degmada Ceer Gabo in yar u jirta caasimadda gobolka ee Wadayax la yiraahdo. Halkani marka waxay ka mid tahay meelaha runtii raashimada gaarka ah ee naloo soo dhiibay aan soo gaarsiinay. 80 qoys ayaanu halka soo gaarsiinay. 80 qoys waxaa si gaar ah annagoo guddida abaaraha ah oo raashinka aan idiin sheegay sida tani waa zaa'id ka dheeraada raashinka 3,500 ee qoys ah waxaa soo diray jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool Sweden magaalada Gothenburg ayaa soo diray. Runtii waxaan leenahay jazaakumullaahu khayr, dadkiina wixii aan noogu soo dhiibteen waan gaarsiinay. Cabdiraxmaan Axmed.